waxaan xaggan ka hambalyeenayaa dadaalku iyo go'aanku uu madaxweynuhu ku soo celiyay raasigii berbera. Reer berberana waxaan leeyahay xildhibaan xalaal ay nila joogan oo la yidhaahdo Saleebaan Cali Khayre. Saleebaan waxa weeyaan waa xildhibaan ka fogaaday boobka iyo hantida la qaadanayo. Xaqa berberana ka hadla, madaxweynahana waan ku ag taagannahay. Waxaanan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Boqor Burmadow, Boqor Badmadow. Ha. Waxaan ahayd kasoo jeedaa beesha madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaa jirtay inaan dalkii waxaa la oran dadka ku oran jirteen Muuse Biixi waa nin go'aan adagoo go'aan dadku doortaa. Waxaan la sheegay inuu farmaajo kasoo degayo Baranyo. Meeya go'aankii ay sheegi jirteen Muuse Biixi? Intaa imi anaa ka jawaabaya. Adeerkii farmaajo, adeerkii Maxamed Siyaad Barre ayuu ka adkaaday Muuse. Kan yarna isku soo hagaagi maayaan baba. Isku daahi maayaan kan yare. Siyaad Barre adeerkii farmaajo ayuu Muuse dalka ka eriyey. Muuse Biixi saad ogtahay. waxaa u taliyay iyo qaabkii lagu soo dhaweeyay shalay Jabuuti. Waxay ahayd miqaam hoose. Calankii Soomaaliland ma uulay. Meeya go'aankii dowladnimada ee la haydan Muuse Biixi uu hayaa muu ka sii darin? Aragtida iyo aragtidiin way kala duwan tahay. Jabuuti iyo Itoobiya. Jabuuti saa Muuse la xidhiidh samaha. Ereygaas ereygii saxaafadda aynu iska weydiin lahayn maaha. Ereygaas ereygii saxaafadda aynu iska weydiin lahayn. Laakiin ereygaaga kale waxa weeyaan Jabuuti iyo Itoobiya waa laba dal oo aynu jaarlanahay meeqaam wanaagsan oo siyaasadeed aynu isku leenahay. Wasalaamu calaykum. Muuse Biixi dowladda wuxuu ka dhigay wada habar wale markay egtaagaas qadarafyadii muugasi daray soomaha Boqor waxaa tahay eega ku heli jirtay saamiga adigu oo raacaya inaadar dowladdani waa dowladdii horreysay ee bilaa qafqaf ilaa bilaa waxaa ilaa bilaa wado la xiro aynu ku faa'iidno iyo baabuurtaywaad ogeed sidii looga caban jiray beelaha darafyada saamiga siraayo lagama caban jirin. maanta way ka sii dartay siraya shabu siiyey darafyada uu siray ayay lahayn. maanta warsageli waa hal dhulbahanta waa agaasiyaasha dowlad habar walaamaysaymaanta dowlad kooban oodowlad kooban oo loo siman yahay ayaa la dhisay. laakiin in yar baan raacinaya adigu sidaad hadalka u dhigayso adoo wariyaan inagu beeraha dhexaynu nahay laakiin beeraha darafyada ayaan anu yartena ma saluugaye beeraha darafyada yar saluugaya taana uu sixi doonaa. waxaan lahay taa inuu darafyada waanu madaxweynuhu uu ku noqon doonaa nin kalsoonidiisa aan Muuse mar walba ku kalsoonay nimaan farmaajo uga baqayana maxamed siyaad. wasalaamu calaykum.